madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa aqbalay in wax kabadda lagu sameeyo qaar ka mid a qodobadaiyo dastuurka oo ay in dhowaanaha badoodo culus ay ka taagnaayeen kuwaas oo si un ama si kale ay u dhamacsaneed madaxtooyada soomaaliya in loo hergeliyo waxaa soo kordhaya cadaadiska beesha caalamka ee saara madaxtooyada qaranka iyo guddoonka baarlamaanka gaar ahaan xubnaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe waxaana lagu cadaadinayaa inay dhageystaan baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale keedaanta gudaha soomaaliya ka soo baxaysa taasoo ku aadan sida loo maamulayo loona wado wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ah inaysan waafaqsaneen wadadii saxda ahayd oo ay soomaali ku heshiisay xog waxaan ku hadlay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu go-aansaday in laba qodob uo dhageysto talooyinka ay dadku soo jeediyeen laakiin weli ma dhamaystirna oo sidii ay badi dadka soo jeediyeen looma wada qaadan xasan sheekh maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee labada aqal waxay isku waafaqeen in booska madaxweyne ku-xigeen meesha laga saaro oo laga dhigo ra-iisal wasaare laakiin awooddiisu ay taa oo keliya in madaxweynuhu u magacaabo madaxweynuhu inuu xilka ka qaadi karo sidoo kale waxa ay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla afgarteen in tiradii xisbiyada oo laba ahayd ooay ku dheganaayeen in la bedelo oo la gaasiyo ilaa saddex xisbi inuu dalku yeelan karo qoontada dumarka ayaa qeybka ah waxyaabaha kale oo aan hore loo ogoleyn ee hadda la ogolaaday lala rabo in dastuurku lagu cadeeyo weli waxaa jirtaa qodobo kale oo aada loo diidan yahay oo ay dhinacyey siyaasiyiintu dood ka qabaan laakiin madaxtooyada qarankana garaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ayagana ay si kale dood uga qabaan bilawga todobaadka soo socda ayaa la filayaa in ay xubnaha golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka federaalk soomaaliya ee labada aqal ee cod kalsooni ah geliyaan dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo muddo ku dhow laba iyo toban sano ee doodii soo taagneed ama qabiil qoraal aha kulamadi ugu dabeeye kadhacamadaxtooyada iyadoo la tixgelinayo kaylo dhaantii puntland iyo go-aankii ay maamulkaasi ay gaarheen iyo beesha caalamka cadaaska ay villa soomaaliya saartay xubnaha mucaaradka ah oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee soomaliya shek shariif sheekh axmed baaqyadooda iyo talooyinkooda ay soo jeediyeen ayadoo loo hogaansamayo ayaa waxaa la sheegay in madaxtooyada soomaaliya ay aqbashay in booskii madaxweyne ku-xigeen oo in muddo aba ku dheganeed meesha laga saaro laguna bedelo ra-isal wasaare kaasoo xilka uu ka qaadi karo madaxweynaha dooran ee wakhtigaasi talada dalka haya sidoo kale loo magacaabi karo ma la ogo ma la aqbali doonaa sidan mise la diidi doonaa laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynihi hore ee soomaaliya shek shariif sheekh axmed mar uu baarlamaanka ka hor hadlayay uu soo jeediyey aragtidan ah in ra-iisal wasaare dalka uu yeesho laakiin ra-isal wasaarahaasi laga dhigi karo haddii lagu heshiiyo in xilka laga qaadi karo loona magacaabi karo awoodadaasna uo madaxweynuhu leeyahay arinta dooda xisbiyada oo laba ahayd ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in saddex la gaadsiiyey koontadii dumarka wa laga yiri iyo sidoo kale inay jiraan qodobo kale oo weli loo dooddoodo loo fadhiyo oo la rabo in ayagana ay suurtagaltahay in wax laga bedelo ama ay sidooda dawladda fderaalka somaalia balamankeedu ay ku ansiiyaan u elyama wxuu noqonayaa in la sameeya madaxweyne iy madaxweyne kuxigeen kalema jiro m kale jira ka jir waaaa raslwasaaraa madaxweyne waa soo magacaabo hadday wada shaqay waaaen ha fasaxo waa option sabtida soo aadan ayuu qorshuhu yahay in codka loo qaado kadibna waxaa la isweydiin doonaa sidee ayuu ku dhaqangeli doonaa dalka dadkiisa ma u hogaansami doonaan mucaaradku miyay aqbali doonaan in lagu xukumo sidoo kale maamul goboleedyadu maxaa ka imaan doona gaar ahaan puntland oo si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn lagu dhaqmi doonin ayadana aan lagu dhaqi karin dastuurka ay baarlamaanku meel maryaan sidoo kale waxaa xusid mudan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ee beelaha digli mirifle ayagana ay diidan yihiin qorshaha hadda wax loogu sii bedelayo weli dastuurka waxay ku doodayaan in dastuurka sidiisii hore ay ahaado oo awooduhu si sax ay u jiraan madaxtooyada baarlamaanka iyo ra-isal wasaaraha laakiin haddii lasoo celinayo awooddii ra-isal wasaaraha oo wixii lagu heshiiyey oo ahayd in madaxweyne ku-xigeen meesha la keeno laga baxo oo ra-isal wasaare uu sii jiro ayagana ay awoodii baarlamaanka ay weli siis usii jiri doonto maadaama diglimirifle ay ku doodayaan in baarlamaanku ayaga ay hogaamiyaan gaarahaan golaha shacabka madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud iyo ra-isal wasaarihiisa xamse cabdi barran waxa ay waktiyo kala duwan meelo fagaarah ka sheegeen inay qasab tahay in dastuurka markii ay baarlamaanka codgeliyaan maadaama wakiilkii shacabka ay yihiin in lagu dhaqo guud ahaan dalka iyo qof kastaba weli dalka wuxuu ku jiraa xaalad mawjado siyaasadeed oo aadaa culus ah ma muuqato rajo ah in xaaladdu ay sidan ka wanaagsanaan karto laakiin waxa ay saadaalintu tilmaameysaa inay ka sii dari karto ugu yaraan lixda bil ilaa toddobada bil ee soo aadan haddii aysan dowladdu isbeddel la imaanin sababtoo a waxaa aada looga dayrinayaa wadada ay dawladdu hadda ku maamulayaan madaxda ugu sareysa dalka xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre iyo labada guddoon ee baarlamaanka soomaaliya wwararka kusoo kordha arrinta kusaabsan dooda dastuurka وولي خلاف كيس وسيحو كيسنا يو وعندك وسوك بدونها وركنا يبرام شيء ندم